iyadoo baryihii uu dambeeyey uu saxafi cabdiraxmaan axmed ilsar gurmad isugu jira biyo iyo raashin ka qaybinayay deegaanada gobolka sanaag hoos yimaada ayaa waxa uu maanta deeq raashin oo ka koobnayd bariis daqiiq saliid iyo timir gaarsiiyey deegaanka kala dhac ee bariga magaalada ceyrigaabo oo ay isugu soo barakaceen dadka abaartu caydhaysay waxaana deeqdan oo ay soo direen ururka samafalka somaliland youth association denmark ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo inta ay ka koobnayd wariye cabdiraxmaan axmed ilsar oo deeqdaasi wakiilka maalmihii u dambeeyey waxaanu wadnay deeqo aanu ka qaybinaynay deegaanada hoos yimaada degmada ceyrigaabo maanta waxaanu joognaa deegaanka kala dhac oo u dhexeeya kulmiye iyo jiidali oo dhanka waqooyi bari kaxiga magaalada ceyrigaabo waxaanu halkan keenay deeq dhan konton qoys oo ka kooban raashin isugu jira bariis daqiiq saliid iyo timir runtii deeqdaasi waxaa noo soo diray ururka la yidhaahdo somaliland youth association oo ka soo diray magaalada odanis ee waddanka denmark ururkaasi caawimooyin hore uu ka geystay deeqdani waxa ay dhammeed ururkaasi soo diray somaliland youth association denmark deeq $1,000 oo markii aan u bedelay raashin ka noqotay kontonka qoys aanu maanta halkaa ku qaybinayno aad bay u mahadsan yihiin ururkaas iyo ciddii ka qayb qaadatay dadka jilicsan taakulayntoodaba waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka guddida gurmadka abaaraha gobolka sanaag siciid cabdalla guuleed iyo xildhibaan yaasiin cali dheere oo ka tirsan golaha deegaanka degmada ceyrigaabo ururka dhallinyarada ah ee reer denmark ee deeqda walaalahooda baahan ee soomaaliyeed ee ku tabaaloobay abaaraha riiqda dheeraaday ee walaalahooda u soo deeqay waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ka soo saarteen ilaahay haydiin geliyo hayd cawad allah haydin ku bedelo khayr qaba wax ka badanna allah haydin ku bedelo aad baan idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horeysa meeshan waa kaam cusub codsanaynaa in gacan fiican loo soo fidiyo oo dadkan laga warhayo sidaa darteed cabdiraxmaan ayaa deeq raashin loo soo wakiisho dhallinyarada ururka denmark ay u soo wakiisheen oo konton qoysa ayaa halkan aanu u keennay oo weliba aanu u codsannay in dhiig joojin looga dhigo ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore dhallinyarada halkii ay ka soo saareen in wax khayr leh ilaahay ugu bedelo ummadda kale ee muxsiniintaana waxaanu u sheegaynaa inaanay waxa kani ku filayn oo aanay gaadhayn inay wixii ay baxsanayaan dadkan ay runtii ay u soo taraan gabagabadii waxaa deeqdani ka mahad celiyey qaar ka mida dadkii loo qaybiyey deeqdaasi mahadnaqaynaa ururka dhallinyarada ah oo reer denmark ah oo loo keenay deeqdan ayaanu halkan aad iyo aad ilaah baa mahad leh aanu uga mahadnaqayna annagu waxaanu nahay kaamka la yidhaahdo kala dhac kaamkaasu waa kaam dad badan oo ilaa 500 oo qoysa baa degan ururkaa dalmaale deeqda nooga soo diray mahad baanu u celinaynaa raashinkiina wuuna soo gaadhay waanu haynaa waa ka guddoonay dhallinyarada deeqda noo bixisay waa ku mahadsan yihiin waanana soo gaadhay na soo gaadhsiisay waryaheeda sare waa ku mahadsan yihiin ururka dalmaale deeqda ilaahay noogu soo dhiibay dadka walaalahayaga ah somaliland waa ugu mahadnaqayna ciddana soo gaadhsiisay oo noo soo dhiibtayna waa uga mahadnaqayna ururka dalmaalig deeqdana soo gaadhsiiyeen waa ku mahadnaqaynaa ciddii ka wakiilka ahayd u mahadnaqaynaa deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee la soo gaadhsiiyo kaamka kala dhac ee bariga magaalada ceyrigaabo oo ay isugu soo barakaceen dadka ay abaartu saamaysay waa siciid muuse faarax siciid qurbaawi sab t v ceyrigaabo